كنت أنا وأكسن ده وديات سوري وده مركز سجوك تلها كان وربعين تهيرين أنا نحكو سوري وقت أنا وركز سومالي دو حركة من نقون دورا مدحوينة تمريدي فضير أركز سومالي حاسي شك محمود أي كيقب قلي يشغل وقه الله أيو حالة دي أمانك سومالي كاسو كرعي ودن كإمارات كعربتا مدحوينة تمريدي فضير أركز سومالي يا دكتر حسن شك محمود أي دل كيسو تقى إمارات كعربتا كيقب قلي يشغل كسابسا أمني سومالي ويكيقب قلي dalal ka sida loo taageeray amniga dalka kuwaas oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta Qatar Mareykanka UK iyo Turkiga shirkan ayaa diirada lagu saarayaa sidii dawladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee soo gartay isku xirka kaalmada dhinaca amniga ee caalamka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqida guulihii adkaa ee laga soo gooyay dagaalka ka dhanka ah argagixisada ayay madaxweyne Xasan Maxamuud taasi ayay imaaneysaa haddii aan la ixtiraamin madax bannaanida iyo midnimada dowladda ee Soomaaliya madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa dhamaadkii sanadkan tagay isla markaana waxa uu kulan la qaatay xarunta qaramada midoobay ee magaalada New York shirka amniga Soomaaliya kadib markii cunqoodeynta hubka laga qaaday dalka Soomaaliya kaas oo looga hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in ay isku filnaasho amni u gaarto iyo sidoo kale taba isla markaana la gaarsiiyo Soomaaliya sidii ay waddada nabadda u qaadan isla markaana uga hortagi lahayd wax kasta oo khatar amni u keeni kara sidoo kale baasha caalamka ayaa dhankooda waxay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan wax walba oo ay ku suganayso amniga isla markaana ay ku soo celinayso xasiloonidii nabaddii lagu yaqaanay shucuubta Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal la soo saarday si wadajir ah shirkaasi waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud uu tilmaamay in uu dardar gelin isla markaana uu mar walba si joogto ah u qayb galayo kulamada looga hadlayo aayaha Soomaaliya Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qaaday weerar culus iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay xubno muhiim ah oo la qaaday sidoo kale taba xarumo la burburiyey war dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal dhanka cirka ah oo iska kaashanayeen ciidamada hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga kaasoo ka dhacaya gobolka Galbeed laguna beegsaday xarun ay lahaayeen Al-Shabaab howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si gaar ah loogu qaaday deegaanada kale ah Jacar iyo Garab oo ay ka tirsan gobolka Galbeed war kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkii koowaad khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab laguna burburiyey xaruntii keedkoodii hubka ee gobolka Galbeed ayaa lagu yiri sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah duqeymaha maanta lala beegsaday garaash baabuur u tiilay kooxda kuwaas oo dhammaan la burburiyey howlgalka koowaad ayaa sida la qorsheeyey u dhacay waxaana lagu burburiyey xarun keedka hubka u ahayd qawaarista isla mar ahaantaana waxaan sii wadi doonaa beegsigan ku hayna Al-Shabaab meel walba ay ku sugan yihiin xaaladda ayaa weli aad u kacsan dadka deegaanka waxay sheegayaan in uu ru'yo qolac badan ay ka baxayaan maadaama ay xaruntaasi meel ay u Al-Shabaab ku kaydsadaan hubka kuwooda culus marka kale ma jiro wax hadal uu ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab uu ku aadan howlgalkaasi duulaha ay ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ayaa howlgallo culus iyo duqeymo waxay ka socdeen gobollada dhexe ee dalka gaar ahaan Galbeed Mudug kuwaas oo lagu beegsanayo xarumaha ay leeyihiin dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya Mareykanka ayaa wacad ku maray inuu u argudi doono weerar lagu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa Arbacadii shalay ku eedeysay maleeshiya ku sugan Ciraaq oo taageerta Iiraan inay ka dambeeyeen weerar lagu beegsaday diyaaradaha dhulka laga hago ee lagu dilay saddex askari oo Mareykan ah oo ku sugnaa saldhigga Mareykanka ay ku leedahay xadka Urdun iyo soo karta Suuriya. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Mareykanka John Kerry ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu rumaysan yahay in weerarkaasi ay qorsheeyeen isla markaana fududeeyeen dad gacan la leh xulifada kooxda Islaamiyiinta ee Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalama. Kooxdan oo ku midaysan hal dalada ayaa waxaa ku jira garabka kata ee Xisbullah sida ay sheegtay dowladda Mareykanka. Afhayeenka Guddiga Amniga Qaranka ayaa sheegay in madaxweyne John Biden uu rumaysan yahay in weerarkaasi laga jawaabi doono islamarkaana degdeg u qaadi doono tallaabo kalena sidii lagu soo argudi lahaa saddexdaas askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka. Waxa uu sheegay in madaxweyne Biden uu ka fiirsanayo ikhtiyaarnimada iyo sidoo kale taba wakhtiga la haysto jawaabta laga bixin karo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Mareykanka. Dhanka kale Iiraan ayaa ku hanjabtay inay jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta uga yimaada Mareykanka kadib markii Washington ay ku eedeysay Teheraan weerarkii xadli dhacay ilaa iyo 40 ka mid ah askarta Mareykanka ayaa sidoo kale
وركعسي لغو دعوحي قوكا لنوا لغو دلي مواطن سوماليات أيا لغو دلي دالك كونفور أفريكا مواطن سوماليات ولغو مقعاب تلي محمد محمود ديري ولغونا نيسو عافية أيا لغو دلي مقعاب كيف تاونا دالك كونفور أفريكا وحاو بيسن أيا أو برعاد كونفور أفريكا نح أيا تكلي أو تيجاري سدا الشريين دد وجوبيالا محمد عافية أيا أسر لحان كسو تشيدة مقعاب دا مقبوشة غارحان دي مادة كاران oo reer kiiso ay degan yihiin muwaadinka la dilay ayaa qorsheynaya in dalka dib ugu soo laabto sida ay sheegeen ciidamada marxuumka la dilay ee South Africa gaar ahaan gobolka dibka uu ka dhacay ayaa sheegay inay hayaan baaritaan ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo ka dambeysay falkaasi mudansa xadanta sabtu soo gabagabeynayna wararkii aad kala socoteen warbaahinta hiiraan online ama diyaar ku warsan.